قدوميها يا قدومي وحيانك حلوان هذا شرفت له صحافة دمان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مدن يا المروين مركز كوباد وحنوس استاجي إن حوجية سكن جرايو مرشح نمدا مدحوينها IPU وتاجنت هاي حلبان مروة IPU أما برلمان كعالمكو وحاول جرا بقول يلا باطن سنة سووا دوسون هاي وحنا كم إذا دولة عالم كودن وحنا كسي كوبية هاي أفر يطبن برلمان قبلات أيوه كسي كوبية هاي مهمة مركز أولية هاي برلمان كدون كواهيد وين وعالم كجرتا وسيد يو إنك كلا تأوش قيسا وعالم كودن وكم ديسين هاي أننا عن قريب كنا هاي عشان حملات إنه مثلا سيد حلبان كي يجور رئيس صاحبك وكش يقال كان إنستوشن أنت أصلاً أنت نتحسس إنه تاريخ الصومالية وأمريكا كوبات إلهي نقول قولي أدن كقولي سنة الصومالية نقول إنسان أورجانيزيشن عالمي وين وهركاسي كارسي سنة الصومالية ما ضحك نقط شرف يا كرام يقف كستو الصومالية وتهاي يا أمان برلمان كنا كوتورانا سيجارة dadka tartamaya ma ahan ashqaas waa wadamo Soomaaliya Tanzania Senegal iyo Malawi Tanzania iyo East Africa isla nahay position weyn ayay arimahan mid lamid ah ka haystaan oo geopolitics adduunka ayay Africa ayay hormuud ama focal point ugu yihiin Senegalna waxa weeyaan president ka soo noqotay madaxweyne ka soo noqotay baarlamaanka adduunka gabadha hadda tartamaysana vice president ay soo ahaydba qof hore u soo noqdayna wala dareemi kara naftigeedu waxa weey xiladaha uu yeelan karo dadka cusub oo Malawi oo galbeedka matalaysa iyo anaga oo East Africa ah waa dadka hadda yaani adduunka ay isla fiirinayaan anaga waxaan leenahay marka fursado aad u waaweyn oo muhiim ah inaas dhageysana fiicnaan xilwaanada sharafta leh fursado ay Afrikaanka kale xilwaanada sharafta leh kolkii uu xilwaan hadlayo idinka raali ah xogaas waxanka in hoos loo dhigo mahadsanidin marka haddii marka Senegal hore ay madaxweyne ugu soo noqotay qofka nala tartamayana uu hore madaxweyne ku kaga soo noqday halkan Tanzania ay position kale haysato waxa tartamay sidoo tartamay waa Malawi Soomaaliya fursado aysan lahayn kuwa kale ay leedahay oo ay ka tahay waxaan ka midnahay sida la sheegay ururka jaamacadda Carabka ka midnahay oo dawladaha ugu badan ama maxaan ku raad arrinka u danaya ay ka mid yihiin waxaan kaloo ka midnahay OIC oo dawladda waaweyn oo sida la sheegay Turkiga oo ayagana aad arrimahan ugu shaqeeyay qayb ka yihiin waxaan codsanaynaa marka qof kasto Soomaaliya wax ka gala inuu arrinkan u istaago maadaama arrin qaran ay tahay guddoonka baarlamaanka ama guddoomiyuhu waxaan ka codsanaynaa inuu warqado official u kala diro dhammaan dawladaha xiriirka saaxiibada la leenahay qof walba oo meesha inagu matalayo ama safiir ahna arrinka uu istaago wasiirka arrimaha dibadda arrimaha noocaasa waxa weeyaan yaani ma gali kar dad baadhaya laakiin waxaan aaminsanahay inuu door moogta waxna official qof shaqo u qabanayo waxna waa shaqo asiga uu maxaan ku raadayay uu istaagay marka waxaa jira la taliyaha gudoomiyaha baarlamaanka arrimaha baarlamaanka adduunka ama IPU abukaate Mahad Axmed Xaaji oo arrinka shaqo weyn ka qabtay runtii oo baarlamaanka caalamka gaar ahaan kuwa Yurub shaqo fiican ka soo qabtay wasaaradda arrimaha dibadda ninkaan ay la shaqeeyaan runtii shaqada toos u gali karin xataa baarlamaankan faa'iidada iyo muhiimadda uu leeyahay waa noola sheegay waxaa ka mid ah saameynta diblomaasiyadda uu yeelan karo isku xirka baarlamaankeenan 12aad hadda aan nasiib ku yeelana u tartanno iyo baarlamaanada kale caalamku yeelan karo jihaynta iyo siyaasadaha adduunka baarlamaanada fursadaha baarlamaanada lagu talagalay horumarinada iyo arrimaha hadda laga sheekeynayo isbeddelka cimilada dhammaan marka walaalayaal waxaan codsanaynaa qof kasta oo maxaan ku raahday arrinka wax ka galo Soomaaliya meel kasta uu joogo inuu u istaago guddoonkuna inay awoodooda isticmaalaan oo ay baarlamaanada iyo urur goboleedyadu aan saaxiibada la nahay arrinkaani maxaan ku raahday ay diyaarsiyaan dalabkooda iyo codsigooda iyo rabitaankeenaba intaas aan ku soo gowgeyn aad iyo aad u mahadsantahay. Assalaamu calaykum.